tirintii gobollada qaarkoodna way soo dhammaatay, gobollada qaarkoodna weli waa lagu jiraa. Maanta waxaa jidka ku soo jira iminka soo socda waxa weeye sanaag, sool iyo weliba saaxil. Burco waxaan rajaynaynaa, ama gobolka Togdheerba, in berito ay howlihiisa isagana ay soo dhammaadaan. Hadday maanta dhammaadaan, beritina ayna soo gaadhaan weeye micnuhu. Gobolka Awdal isaguna waa la mid. Awdal qudheeda waxaan rajaynaynaa haddii ayan caawa iman, berita subax iyaguna way nala joogaan. Hawshoodu waa dhowdhowdahay, laakiin weli waxba u dhinnaa. Gobolkan Marwada Jeex waynu joogno, waad ogtihiinoo waa gobolka ugu goobaha badan. Iminka waa la wadaa gobolka Marwada Jeex. Way yimaadeen Balli Gubadle iyo Sallaxliba waa soo xiroodeen, gacanteenu ku haynaa. Waxaa inoo dhiman Gebiley iyo Hargeysa, labadaa degmo. Hargeysa sidaa la socotaan shalay gelinkii dambe baanu bilownay, ilaa xalaytu waa laga shaqaynayay. Goor dambe, saacada dambe, ilaa labadii subaxnimo ee saaka ayaa lagu gaadhay. Saakana sidii caad ahayd waa la bilaabay, haddana way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay naga soo dhammaato maalmaha dhow ee soo socda. Intaasi waa warbixintii gobollada sida ay u kala socdaan. Gebiley baa i hadhay oo aan ku daray iyadan raacinayaa. Gebiley, insha allahu waxaan rajaynaynaa saaka inay dhammaato. Qaarna goor dhowbay soo geli doonaan, qaarna caawa, qaarna berito. Marka insha allahu waxaan rajaynaynaa inaanu beri gelinka dambe halkan dhammaantayo aanu isugu nimaadno. Su-aasha labaad waxa weeye cid wax la kansalgareeyey. Kansalgaraynta berigii hore doorashadeenu geli jiraa wax la kansalgarayn jiray, halka waxaa lama kansalgarayo. Kansalgaryntu laba waxbay ku timaadaa. Mar waa sanduuqa oo la qaato oo lala tago, oo sanduuqiisi inta lala tago dee meel lala qabto wixii doon lagu soo sameeyo. Meelna waxa weeye sanduuqaasi oo wax lagu guro, oo waraaqa lagu guro. Waa inaanu xaqiijino wixii waraaqa ah, wixii soo noqday, meeshii aanu ka shakino oo isnaan halkan xisaabta waxba isdhaafsan ama ay iskeeni weydo waxba isma dhaafi karaan. Laakiin marar baa laga yaabaa inay iskeeni weydo, dib baan ugu noqonaynaa meeshii marjacanu ahayd. Waanu hubinaynaa, markaasi ayaanu shaacinaynaa. Ha soo dhoweysanina, hana raagsanina.